ciyaaryahankii hore ee qaranka dalkeena Soomaaliya Ismaaciil Maxamed Cumar Ismaaciil Diyeeshe oo ku nool dalka Talyaaniga ayaa waxa uu sheegay in maalmaha kamida uu haminayo in garoonka Stadio Muqdisho ee ciyaar saaxiibtinimo halkaas ay kula ciyaaraan ciyaartoydii hore fanaaniin ama wariyaasha isboortiga waxaana uu yiri in ay tahay hamigiisa ugu weyn ee kubadda cagta waxaana uu sheegay in wixii halkaas ka soo baxo oo qarasha lagu deeqi doono xarumaha lagu xanaaneeyo agoonta ee dadka tanyarta Ismaaciil Maxamed Cumar Ismaaciil Diyeeshe inta badan lagu yaqaano soo saaritaanka iyo in dalka Soomaaliya uu keeno ciyaartooy anfac u leh kubadda cagta dalkeena Soomaaliya ee naadiyada dalka ayaa waxa uu sheegay in dhawaan uu dalka dib ugu soo laaban doono oo in qaban doonaan ciyaar saaxiibtinimo ayna ka aqbaleen qaar ka mid ah ciyaartooyda dalkeena Soomaaliya sida Sharkii dhowr ciyaartooy hore kuwa uu sheegay inay ku farxeen ciyaartaasi saaxiibtinimo ee mutadawacnimada ah deeq lagu aruurin doono dadka danyarta ee agoonta dalkeena Soomaaliya ku sugan Ismaaciil Maxamed Cumar Ismaaciil Diyeeshe oo lambarka 10aad u wadan jiray qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in inta badan dalkeena Soomaaliya burburkii kadib uu hadda ka soo kabsaday ayna rajeynayaan in garoonka Stadio Muqdisho uu noqon doono garoonka saldhig u noqon doono horumarka kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya qoraal barta Facebook ku soo qoray ayaa waxa uu yiri haddii aan mar aan ku ciyaari lahaa garoonka Muqdisho ciyaar saaxiibtinimo ciyaartoydii hore ama wariyaasha ama fanaaniinta waa meesha ugu weyn ee kubadda cagta Soomaaliya lagu ciyaarayo wixii qarash ee ciyaartaasi naga soo gala waxaana ugu deeqilayeen xarunta lagu xanaaneeyo agoonta ee dadka danyarta yiri Ismaaciil Maxamed Cumar Ismaaciil Diyeeshe oo ka mid ah ciyaartooyda qaranka dalkeena Soomaaliya ee u soo ciyaari jiray Ismaaciil ayaa inta badan lagu yaqaanaa in uu la kulmo shakhsiyaadka caanka ee kubadda cagta sida macallimiinta caanka ciyaartooyda wuxuuna ku nool yahay magaalada Milano ee dalka Talyaaniga waxaana sidoo kale ugu faa'iideeyay kubadda cagta ee dalka Soomaaliya macallimiin iyo ciyaartooy caan ah oo dalka dibadiisa ka ciyaarta in qaranka Soomaaliya uu u soo weeciyo